magaalaha ganacsiyeedka Soomaaliland ee Togwa Jale waa magaalo qadiimi ah oo ku taala marne istiraatiijiya oo muhiimad ballaaran ugu fadhiya dalka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddaba magaaladani ayaa muddo badan u cakirnayd biyo la'aan ballaaran oo soo food saartay shacabiga magaaladaasi, taasi oo gabi ahaanba ka xayiran adeega biyaha. Ayaa muddo haatan laga joogo 3 sano ka hor, waxaa dhagax dhigay mashruuca biyo gelinta magaalada Wajale wasiirada wasaaradda biyaha iyo madaxtooyada ee xilligaasi, igoona shacabiga magaaladaasi u riyaaqay soona dhaweeye barbilowga mashruucan loo hirgelinayo ummadana xaqooda lama qashiiyey. Waxayna ku badatay goobaha ay bulshadu iskugu yimaadaan in Wajale biyaheedii loo kacay lagana xaqabtirayo haddii ee baydhaahdo, balse haatani lama hayo meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Mashruuca biyo gelinta ee magaalada Wajale cidna ma hadal hayso, lamana oga meeshay wax marayaan, iyagoona bulshada magaalada Wajale cabasho ballaaran ka muujiyey biyo la'aantaasi iyo biyo xumada, taasi oo sababi karta xanuuno, waayo biyo waa qayb ka mid ah nolosha. Haddii biyo wanaagsan la waayo, ogow xanuun baa kula darisa. Dhinaca kale, lama hayo wasaaraddii biyaha ee mandeytka hawshan iyadu lahayd, taasi oo kolba keenta wufuud xukuumadda ka socda oo kormeer ahaan ku soo xusa in mashruuca biyo gelinta magaalada Togwa Jale uu yahay ballanqaadkii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, isla markaasina ay fulintiisa ka go'an tahay dhammaanba hay-adaha dowladda ee arrintan ay khusayso. Haddaba waa kuwani wasiirada wasaaradaha biyaha iyo madaxtooyada iyo maayarada gabilaya Wajale xilligaasi oo yow ka hadlaya biyo gelinta magaaladaasi. Soo kormeerna runtii aan usoo kadinay haddana sida waasada soo dhaweysay adiga badnaasantiin iyo heela yaro 5 mitir kiib soo saaray 3 mitir kiib oo qadhaadhiyo ay jiriyeen. Maanta se sanadihii u dambeeyay dadaal badan xukuumaddu gelisay, maantana biyihii ay meel fiican ee maanta ilaa dhulka ugu biyaha xumaa maanta kormeeriyo iyo maanta Wajale haddee beebkana ku socdo. Marka waxaan ahay inaan soo arko biyaha ay ugu tala gareen dadka waxa weeye reer Wajale iyo reer Kalabeyd. Waa runti aad ay muhiim tahay, waan ku faraxsanahay horumarka meel kasta oo horumar laga sameynayo, waxa weeye dalka horumar laga sameynayo. Runtii waxaa muuqatay in aanay waxba jirin ay biyo dhoweyn 104 lagu gaaray baa lii, maadaama 104 lagu gaarayna waa wax waxa weeye aynu gaari karno, waa wax aynu meel aan sugayno oo waa taa muuqata magaaladii. Madaxweynaha Axmed Maxamed Siiraanyo dhowr joor buu halkan idiin yimi, wuxuu idiin ballan qaaday biyo nadiifa inaad helaysaan. anigoo taa ka duulaya waxaan dadaal dheeraada u saaray ballanqaadkii madaxweynuhu inuu rumoobo, insha allah si dhaqsa anagu u rumoobayaa. Reer Wajale waxaad ogaataa madaxweynuhu ilaa maalintii ilaa maanta inuu idiin maqan yahay, dhaqsana bay waad u helaysaa. Marka waa tiibay bilow tahay, waxyaabo kaba fara badan way soo socdaan, ceelkan un maaha. Farxad weyn bay noo tahay sacaadat wasiir in ilaahay adigana kugu simo xilli muddo ilaa 60 oo muddo iminka dhowr iyo 50 sannadood ay kasoo wareegtay ay Reer Wajale biyo biyo ku hadaaqayeen. Haddaba bulshada Reer Wajale oo iyagu muddaba u hanqaataagayay in biyaha loo geliyo ama baahida biyood laga ciiltiro ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey xukuumadda Axmed Siiraanyo oo ay ku sheegeen inuu ballanqaadkeedu yahay hal bacad lagu lisay, waayo magaalo weyn oo xuduun ganacsiya isla markaasina bilaabiya ah waa mid subxaanallah kaba sii darane xukuumaddii u ballanqaaday oo iyadu ka jeejeedsanaysa keliyana laga hayo kormeerro, tamashliin iyo soo duljoogsi. Ummadda baahan hadal iyo halkan ay wax marayaan lala soo duljoogsado waxbana aanay ka suurtagelinin. Biyaha magaalada Wajale ayaa iyagu ah kuwa kaliya xagga biyaha mana haystaan kuwa ku filan iyo kuwa nadiifa, waxayna ka cabaan ceelasha iyo meelo liita kuwaasoo lagu soo waarido dameerada. Magaalada Togwa Jale aanay lahayn oday, amun hagaagsan aanay lahayn, ayda dadku la cabaan biyaha, ayday la cabaan, cabayana way go'een. Markaa dowladda waxaan u sheegannaa in annaga lanagu guuro oon annaga waxba la noo qaba. Waxa weeyaan maamulka gabilay iyo ka Togwa Jale labaduba waa laba la rarto sida awrta oo aan waxba ahayn. Marka waxaan anigu dowladda u sheegayaa waa halkii looga tubayay Togwa Jale, maantana waxba ayaa sidii ula cablaa. Biyo la'aan baa nahaysa, wado la'aan baa nahaysa, ganacsiga ugu badanna wuxuu ka socdaa waa Wajale. Xayawaanada kale waxaan odhan lahaa waxay idhaahdaan waxaan qabanaynaa kanaan dii samaynanaa inay degdeg wax walba noogu qabtaan. Yaa balayga ayidaa ku dhacda oo ka cabta markaa biyo nadiifa maayo xarun baa laga qaadaa. Yaa markaa wasaaradda biyo dee biyaa soo gasho.
taasoo ay sababtay cayaanku imika aad arkisid ayadu ay wax walba ay ku wada cabaan maadaama aydii wax walba galayaan meesha baha haatee iyadoo laga dhamayn ballanqaadkii madaxweyne axmed maxamed maxamuud siiraanyo ee ku wajahnaa biyogelinta magaalada wajaale ayaan haba yaraatee laga sanqarin loona soo hadal qaadin haddaba waxay isweydiin mudan xukuumadda somalilan bulshada haraadan ee reer wajaale ee hagratay maxay la soo hor istaagi doontaa ilin codbaa laga doonayaaye tolow maanta matay daayacday ayay olleh ku geli doontaa waayan xaaji magaal ganacsiyeedka wajaale ee ka tirsan gobolka gebiley